dalada ururada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa shir jira ay go'ay qabteen waxa ay ku cadeeyeen in warar ay dalada ka qoreen warbaahinta qaarkeed isla markaasina ay si aan hubsiimo lahayn u bunbuuniyeen sida ay tilmaameen shakhsiyaad bulshada ka mid ah ay yihiin warar aan sali iyo raatoon lahayn mas'uuliyiinta dalada dhalinyarada ee Sonyo waxa ay sheegeen in shirkii dhowaan ay kaga qayb galeen xubno ka tirsan dalada Sonyo in uu shirkaasi ay ka qayb galeen uu ahaa mid daaran arrimo bulsho isla markaasina lagaga hadlayay arrimaha dhalinyarada wadamada geeska Afrika waxa ay sheegeen in kulankaasi uu ku aadanaa ujeedooyin sida cadceedda u cadda kana foga siyaasad iyo wax dhibaato ku ah qarannimada nabadda iyo xasiloonida jamhuuriyadda Somaliland dalada dhalinyarada Sonyo waa kuwo la koray ayaa yidhaahdeen oo ku gardaadaystay madaxbanaanida qarannimada jamhuuriyadda Somaliland ee 20 jirsatay dhalinyarada dalada Sonyo waxay horseed u yihiin ayaa ay shirkaasi jiraayid ku yidhaahdeen ilaalinta iyo horusocodka qadiyadda qarannimada dimuqraadiyadda nabadda iyo dowlad wanaaga jamhuuriyadda Somaliland mana jirto cid uga lexa jeclo badani ilaalinta Somaliland waayo dhalinyaradu iyaga ayaa leh dheefta iyo mustaqbalka qarankani uu quudaraynayo mas-uuliyiinta dalada dhalinyarada ee Sonyo waxa ay iyagu oo shirkoodaasi jaraa'id ka hadlaya ay dhahdeen waxa la yaab leh dadka fidinaya ee bunbuuninaya dacaayadaha dalada lagula kacay iyagu u soo jeediyay inay ka waantoobaan maaha muhiim ayaa ay dhahdeen goobta lagu qabanayo shirarka noocan oo kale ah ee arrimaha bulshada lagaga hadlayo ee waxa muhiima ajendaha shirarka lagu gorfeynayo iyo sida ay ula xidhiiraan qarannimada iyo madaxbanaanida jamhuuriyadda Somaliland ugu dambeynna dalada Sonyo waxaa lagu ogyahay dhadeen in ay u taagnaato isku xidhka iyo horumarinta da'yarta Somaliland iyo difaaca qarannimada jamhuuriyadda Somaliland.